وحنو قيسيني وشويتا كل مرعا سبدهر قيسا إنو كوشي نصابها سيدي ده waxay noognahay dalkeena inaan shaqo laga wada helin oo mar walba ayna suuragal ahayn inaad shaqo hesho bal deni jaamacad ka soo qalin jibiye baa sideed maanta bulshada wax yar oo daciif ah oo aan aad ka xishooto wallahi waxay ku tahay sharaf dhac hanool jime jirto nolol meel sare laga soo bilaaba balse nolosha waxa laga bilaaba koow marka noloshuna waa jaran jaro marka dhalinyarada reer Soomaaliland dhamaantood waxaan ugu baaqayaa war hal shaqeysto wallahi waxay ugu dhaliyay deemaadamo noloshu kolba deher ay taagan tahay ee waxa sirri nolosha goormaad wax qabsan kartaa oo bulshada wax ku soo kordhin kartaa marka fikirkan ay ugu dhashay dadweynkan iyo alaabahan aan iibinaya oo bulshada la wadaagaya marka qof kasta een wiilkan dhinacayga taagan waa Cabdi Qadir Siyaad waa mid ka mid ah dhalinyarada dhabarka ama garabraartada isla markaasina iibiya alaabooyinka kala duwan waxaanu si kadis ah ugu kulannay suuqa magaalada Hargeysa hadaba dhacdada xiisaha leh ee soo jeedatay ayaa ahayd waxa uu sitaa mikrofoon isla markaasina waxa uu alaabta uu sidoo ku iibinaya qaab uu bulshada ugu gudbinayo cod dheer wiilkan markii aan iswareysanay waxa uu uga waramay in baahiyaha ku gadaaman Soomaaliland amaba Hargeysa ay tahay shaqalaan isla markaasina shaqalaantaasi asagoo u leeyimid fikir cusub oo markaasii u hirgeliyay bar fikirkaasi ayuu inaga warami doonaa waxaanu si kadis ah u kulannay magaalada Hargeysa waa ku soo dhaweynaya ku soo dhaweynaya telefishinka CBN ku dhowahay aad baan idin salaamayaa idinkaba iyo bulshada inta Soomaaliland ba marka waxaan in ahay wiil dhalinyaro oo reer Soomaaliland kaasi oo ku dhashay fikirkani inuu bulshada gaarsiiyo oo cagtiisa uu maalo ugu tago oo bulshadana waxa uu barnaamijka uu sido uu ogeysiyo uu ka qayb geliyo marka deewaasaasi shaqadeedu oo saasay ku socota oo saasana nolol maalmeedkayga kala soo baxaa bulshadeena saasan ku gaarsiinaya markaasi in dhalinyarada Soomaaliland maanta joogtan waxaan leeyahay ee jaamacadaha ka soo qalin jibiyay ee waqti bixiyay ee wax badan noloshooda de soo la soo maareeyay oo 12 sano oo hooyo aba ay ku soo tabcayeen oo waqti ku soo bixinayeen de waxaan ognahay dalkeena inaan shaqo laga wada helin oo mar walba ayna suuragal ahayn inaad shaqo hesho balse bulshada dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan leeyahay shaqada de adiga ayaa isku haya oo hadii aad marka jaamacad ka soo baxdo aad istiraahdo deni jaamacad ka soo qalin jibiye baa sideed maanta bulshada wax yar oo daciif ah oo aan aad ka xishooto wallahi waxay ku tahay sharaf dhac waayo waxa qof kastaaba wuxuu noloshiisa ku kafeyn karaa ama uu de bulshada u gudbin karaa marka uu la yimaado isagu inuu bulshada wax kasta oo nolosha koowkuuba laga bilaabaa ma aha nolol jime jirto nolol meel sare laga soo bilaabaa balse nolosha waxa laga bilaabaa koowkuu marka noloshuna waa jaran jaro marka dhalinyarada reer Soomaaliland dhamaantood waxaan ugu baaqayaa war hal shaqeysto war dalkiina waxa laga qabsado war wax kasta oo qabanaysaana ayaad qiimo ku leedahay shaxaad waxba ma taro shaqo ayaa sharaf ah marka dhalinyaradana waxaan ugu baaqayaa inay shaqeystaan oo dalkooda aaminaan oo ayna dalkooda ka yaacin waayo dhalinyaro badan waxa jirta marka jaamacadii ka soo qarjibiyeen dalkii ka tahriibaya sababta markaad ku tiraahdo maxaad ku tahriibaysaa wuxuu ku leeyahay shaqan waayay oo xafiis marka inaan fariistaan rabay de xafiis laskama helo uun nolosha waa loo soo tabcaa waqti baa la soo siiyaa oo la soo bixiyaa marka dhalinyaradana intaas aan leeyahay de idinkana waan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh eed barnaamijkaasi maanta iga qabateen aad iyo aad baad u mahadsantihiin raygan goorma kugu dhashay fikirkani si maxaa kugu dhaliyay fikirkani wallahi waxay ugu dhaliyay de maadaama noloshu kolba deher ay taagan tahay de waxa sirri nolosha goormaad wax qabsan kartaa oo bulshada wax ku soo kordhin kartaa marka fikirkan ay ugu dhashay dadweynkan iyo alaabahan aan iibinaya oo bulshada la wadaagaya marka qof kasta de halkiisa aan ugu tagaya kaga iibinaya ku raali gelinaya marka saas weeyey shaqadeedu magacayguna waa Cabdi Qadir Siyaad Cilmi waana idaacadda wareegta de ku soo dhawaada leeyahay reer Geesa dhamaan tiimba lambarkayguna waa 4647 halala socda idaacadda wareegta wixii barnaamijyo u baahan tihiin waan idinla socodsiin doonaa insha Allah saliidda dalka lagu sameeyay waa saliid dabiiciya waa saliidda tinta korinaysa kobcinaysa ka ilaalinaysa googa iyo jajabka waana saliid dabiiciya oo dalkaaga hooyo lagu sameeyay marka bulshadana waxaan leeyahay waxa dalkiinu soo saaro waynad tayo u yeeshaan waynad iibsataan waynad ka qayb qaadataan marka wixii dalka lagu soo saaray aan lahaa faranin aan laga jeclaan waxa dalalka kale caalamka laga keeno laakiin waxa dalkaaga hooyo lagu sameeyay ee laga hubo ee laga tijaabiyay waynad ka faa'iideysataan ayaan leeyahay dhamaan reer Soomaaliland aad baan idin salaamayaa kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Siyaad oo iga warbixinayay ganacsigiisa cusub ee uu ka bilaabay magaalada Hargeysa
ربيلا احمد ديريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون سي بي اي مقاله هرقيس. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركه تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولهين وغوتشي وايشا بلكتيدا انتو سو غدلنايو هذا البقم هاجر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها يو اونلاين جيمزكا هدبا محمل سو غشو غوريغاغا حفيزكاغا يو غوبتا دا شقو فضلا نقلسو حديد نمبركا غابن 121